gudoomiyaha MCH-ka dhakhtarka Agabar Cabdi Gadhle oo si gaar ah ugu warramayay telefishinka caalamiga ah ee STN TV ayaa waxa uu ka warbixiyay baahiyaadka caafimaad ee MCH-ka degmada Agabar ka jira, isagoo oo sheegay in muddo sanad ah aanay arag dawooyinkii looga keeni jiray wasaaradda caafimaadka Soomaaliland. Xagga dawooyinka sidaan kuu sheegay, muddo sanad ku dhow haddaanay kaba badnayn, wax dawihii xagga wasaaradda caafimaadka ama hay-addii keeni jirtay UNICEF ugamay imanin. Talabadii jirtayna waxa weeyaan shaqaalaha halkan ka shaqeeya saan kuu sheegay baa todoba qof, qof keliya mushahar wasaaradda caafimaadka ka qaata. Inta kale waxba kama qaataane, weli tabarucaad ayaa lagu shaqeeya. Wasaaradda caafimaadka gobolka waxaan ugu baaqayaa oon ku adkaynayaa si aad iyo aad oon mar iyo 23 baan leeyahay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, inkastoo de duruufo adag oo sixir barar ay ka jiraan waddanka, waxaan odhan lahaa inay ku soo dadaalaan sidii shaqaalahan mushahar loogu samayn lahaa. Ayaan ku adkaynaya wasaaradda caafimaadka iyo madaxdeedaba mid kastaba awood kastaba ha lahaadaane. Marka waxaan odhan lahaa ha loo soo dadaalo shaqaalaha halkan bilaa mushaharka. Geesta kale waxa iyaguna ka hadlay baahiyaadka caafimaad ee ka jira degmada Agabar qaar ka mid ah cuqaasha degmada Agabar, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii: waxaan u sheegaynaa xukuumadda iyo cidda adeega islaamkaba u jijibaaran, war annagoo ah degmada Agabar cuqaasheedii ama odayaasheedii waxaanu ka warbixinaynaa in dhibaatooyin kala kaanah oo fara badani waddanka ka jira wax yaalo aan xidhiidhaho toosana aanaan ka hayn. Imiga waxaanu joognaa MCH-kii degmada Agabar. Waxa waa laga qabtay oo sida ambalaaska imiga agtayda yaallo oo kale, dee waa dowladda dhexeeyada nagu tartay oo ay ku mahadsan yihiin. Haddana adeegiisii iyo degmadu intay baaxad leeg tahay waxba kama gaari karo. Sida caada oo kale, dee wax adeegii ay toosahoy ka haysaa ma jiro. Helbos baa ka dhisan, helbosna waxba kama gaari karo. Shaqaalahan caafimaadka jooga wax guno ahoo dowladda ay xukuumaddu ay siiso qof keliya, waxaan u malaynayaa nin keliya wax shaqaalahoo guno qaata ku jira. Gaariga ambalaaska ah dirawalka wada guno ma laha, waanu wareegaa degmadu inta ay le'eg tahay buu ku wareegaa. Halka waxaan u malaynayaa degmadu waa degmooyinka gobolka Gabi degmada ugu ballaaran uguna fog. Halkaa waxaan ummadda uga sheegaynaa baahiyo kala kaana waddanka abaar baa ku habsatay oo ka jirta, hadday beer tahay iyo hadday bar xoolaa tahayba. Xagga xoolaha oo kale, halkaa ilaa damashii dee degmadana laga xukumaayo labada damasha isku dakhraad dee halkan uba yimaadaan. Abniga jooga abni ku filan oo ummaddaas oo dhan kafaalo qaadi kara maaha, oo taana inta yari amnigan ka sheegaya. Ta kale ilaa halkaa iyo damashii ilaa halkaa xoolo dhaqatada joogta wax adeegoo caafimaad oo dhex socda ooy hayaan ma jirto. Wax baahiyo hooga oo dadka weli abaarti roobkuna wakaa unkodaya, weli abaartina imigubay saddex jirsatayba, wax xogogaalahoo ka war hayaana ma jiro oo guntooda ogi. Halkaa waxaan ummadda u sheegaynaa iyadoo xusbiga talada haya iyo xukuumadda sharafta leh iyo cidda adeega islaamka u jajabanba waxaan u sheegaynaa, war bal degmada aanu nahay baaxadda aanu leenahay in ilfayow la noo eego. Inta waxaan ku darayaa waxa weeye, degmada Agabar runtii aad bay u ballaaran, marka ballaaranta ee amnigeeguna wuu yaryahay. Saldhig uma dhisnaa, laba askari baa joogaa halkaa. Dee boliis waxaa ugu dhow lug haya, waa dhistan had kilomitirkeeda marka la eegto dee intee leeg, halkaana arabsiya ugu dhow. Marka halkaasi horta amnigaasi horta waa in lanoo kordhiyo, saldhigiina la dhiso. Anugu waxaan ku duuduubayaa fariintaasi inaanu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cidda ay qusayso madaxda gobolka gobolka Gabiley intaba waanu ogeysiinaynaa in arrintaa hoos loo eego, bal xaaladda loo soo kuur galo.
ومصطفى أحمد سمكاب ورر كيستيان دقم داقبر.